dowlad goboleedka Puntland waxa ay sheegtay inay haystaan 3 bilood oo soo socda cuntadii ay cuni lahaayeen maadaama ay sare u kacday khatarta ka dhalanaysa caabuqa COVID-19 oo qofkii ugu horeeyay 7 gudahiisa ugu geeriyooday magaalada Muqdisho gudaha Soomaaliya. Faahfaahinta warkan waxay noo hayaa wariyahayaga Yuusuf Cabdishire. Wasiirka Wasaaradda Deegaanka, Beeraha iyo Isbeddelka Cimilada ee Puntland Ismaaciil Diiriyo Gamaadiid oo warbaahinta kula hadlay garow ayaa sheegay in kadib kulamo ay la yeesheen ganacsatada Puntland ay isla xaqiijiyeen in ku dhawaad 3 bilood badeeco ku filan ama raashin ay haystaan dadka Puntland. Marka la qiimeeyo raashinka gudaha yaalla iyo sidoo kale cuntada maqan ee soo saaran maraakiibta sida uu sheegay, wasiirku wuxuu sheegay in arrintaasi dadaal badan ku bixiyeen, isla markaana sidoo kale dadka ay uga digayaan in sare loo qaado qiimaha maciishada muddada lagu guda jiro khatarta caabuqa coronavirus. Guddida maciishada iyo suuqyada iyo cunto yarida ee loo xilsaaray Puntland mar aanu xiriir la yeelanay ganacsatada waaweyn ee Puntland waxay noo cadeeyeen inay dadaal badan sameeyeen ganacsatadu iyagoo ogaa in xaaladan ay doonayaan inay ka feejignaadaan inaan cunto yari ku dhicin Puntland. Iyo agagaarkeedaba waxay noo sheegeen ilaa 3 bilood in raashin hadda inagu filan waxna ay inoo yaalaan, waxna ay maraakiibta soo socda jiraan 3 markab iyo 12 dooniyood oo hadda ku xidhan dekedda iyo kuwo kale la filayo. Laakiin intaas ilaa 3 bilood waa inagu filan tahay, laakiin xaaladda inta ay gaari karto lama garan karo. waxaana ku xidhan tahay cuntada dibadda inagu xidhan tahay, inaguma xidhna lacag iyo ganacsato aynu gudure. Waxay ku xidhan tahay dowladaha khaliijka sida ay boordarkooda u ogolaadaan ama u fasaxaan doonyaha iyo maraakiibta ka timaadaan iyo Indiyaba, taasoo anytime istaagi karta. Marka haddii taasi dhacdo, waxaa loo baahan yahay inaan ku tashano waxa aynu haysano. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda deegaanka, beeraha iyo isbeddelka cimilada ee Puntland ayaa baaq u diray beeraleyda Puntland isagoona ka codsaday inay labanlaabaan wax soo saarkooda gudaha. Waxaan socdaal ku sameeyey degmada Godob Jiiraan oo ka mid ah degmooyinka wax soo saarka beeraha aad ugu horeeya. Anoo doonaya inaan u kurgalo, bal waxa dalaga hadda beeran digirta oo digirta halka ah meesha Puntland u bucda u ah ka soo baxdo, iyo macluumaad kale oo aan ka raadinayno roox iyo budug oo ah meelaha digirta iyo galleyda iyo hanuunkuba ka baxaan iyo meelaha kale ee beeraha Puntland. Sidaa awgeed anoo ka duulayna bal inaan saadaal ku sameyno waxaynu heli karayno. Waxaan ku soo arkay dad dadaalaya beeraha, inkasta oo beeraha oo xasharaad yar ka galeen, laakiin qiyaas ahaan inta maanta beeran ee ayay sheegeen 500 oo kiintaal oo digir ah ayaa maanta diyaara oo ku filan agaaga dadka Godob Jiiraan iyo tuulooyinkooda iyo ilaa garoobo iyo ilaa soo gaari karo. Waxaan sii doonayaa inaan halkan ka tilmaamo inaan beeraleyda kula Puntland aan u tilmaamo inay labanlaabaan wax soo saarka oo waqtigii roobka lagu jiro. Insha allah waqtiga roobka waa waqti ay ugu fiican tahay digirta iyo galleyda iyo in lagu shubo ciidda oo beeraha iyaga ay soo baxaan. Sidaa awgeed 3 bilood kabacdi ay waxa maanta aynu beeraha aynoo soo go-aan, oo markaa haddii ay istaagto cuntadan dibadda ka imanaysa aynu wax inagu filan aynu heli karo. Sidaa awgeed beeraleyda meelay joogto ee Puntland, wasaaradaha waxaan ku dhiirigelinaynaa kuna taageeraynaa in ay wax soo saarkeedii 3 labanlaabaan oo beer waliba ay ka bedesho khudraddii ay baari jiray yaanyada iyo batruudka iyo dabacasaha iyo waxyaalahaas ay beeri jireen iyaba loo baahan yahay iyaba ay nolosha ka mid yihiin. Haddana xagga quuta daruuriga waxaa la oran karaa waa hanuurka iyo digirta iyo galleyda inay culays saaraan waqtiga roobka ka faa'iideysaan.